kulankan oo maanta mas'uuliyiinta bangiga dhexe ee Soomaaliland ay la qaateen ganacsatada qaadka iyo waliba sarifleyaasha oo lagu lafaguriyay sidii meel la isugu dhigi lahaa qiimaha lagu sarifeeyay lacagta dollarka ayaa kulankaasi markuu soo dhamaaday wax warbaahinta uga waramay waxyaalihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Doobale iyo agaasimaha guud ee bangigaasi Cabdullaahi Xasan Aadan oo tilmaamay in ganacsatada u sheegeen in halka dollar lagu sarifo gacanta hore 6800 halka gacanta dambana lagu sarifo waxa jirta in si khaldan loo fahmay oo dadkii suuqa ay si khaldan u fahmeen oo ay 7000 ay ka dhigeen gacanta hore lana yiraahdo gacanta dambe lama soo saarin maanta waxaan halka ka cadeynaynaa dhamaan gudigi iyo jaalayaashi iyaguna ka ganacsanayay lacagta ay bedelanayay iyo dhamaan sariflayaashi suuqa fadhiyay saddexdeedu waa anagoo isu dhan waxaanu maanta halkan ka cadeynaynaa wareegtidii madaxweynaha anagoo oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6800 halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6800 gacanta dambe waa 7000 ninkii dhaafiya iyo ninkii hadalka sii bixiya hay'adaha ku shaqala ayaa dabagelaya taas sidaa darteed waxaan u soo jeedinaa shacabka Soomaaliland in ay lacagtooda bixinteeda ay eegaan in saad iyo ii dahab $100 wixii ka yar la xadido oo laga saaro diris iyo ku iibsi taana waa loo qoray guddidii farsamo ee lagu heshiiyey inay maxaa ku dhahdaa ay ka soo tala bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdeg badan ujeeddadu waxa weeye in shirka Soomaaliland shaqeeyo inuu gacanta dadka galo qof qof u galo in dollarku uu soo baxo oo uu yimaado suuqa waxa ka aanu joojinay shirkadihii waaweynaa ee ka shaqeyn jiray sarifka waxaana lagu wareejiyey dadka maxaan ku dhahaa sarifleyaasha si uu u noqdo teelteel oo meel walba u gaaro dhinaca kale iyaguna waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wakiilada shirkadaha jaadka iyo weliba sarifleyaasha iyaguna sheegay waxaan bulshada Soomaaliland u sheegayaa iyo bulshadii aan isku xidhnayn ee aan wax kala sarifa jiray iyadoo dollarka sida noola iman jirtay haddii aa wax kale nagu ogeydeen maanta qaadliina wuu midoobay sita aan ugu sarifayno kakaashka sita ee dollar doonayana 700,000 aanu boqolka dollar ugu bedelayno kuna qanacsananahay unana aragno shaqadayadii oo annaga qiimana loogu jaray xaggii kolba aanu ka khasaari jiray waanu la qaadanay sarifka hadduu ilaahay ka dhigo wasiirka baledi wasiirka ganacsiga iyo bangiga dhexba wareegtada iyo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray waanu la qaadanay haddaanu nahay qaadlayaasha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Fantastic Star TV Hargeysa.